dadka rayidka ah ee gaaray ilaa 2,300,000 qof ee marinka qasa ayaa wajahaya koronto iyo biyo la'aan iyadoo duqeymaha Israa'iil ay weli si isdaba joog ah ugu dhacayaan intooda badan waxa ay ka bixeen guryahooda qasa ayaa go'doomay dhanka daruuriyadka iyo duqeyntan ku jirta 5 maalmood ee la soo dhaafay saraakiisha caafimaadka qasa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 1,100 qof dhaqaatiirta qasa ayaa inta ku dartay in Israa'iil ay si toos ah u beegsanayso ambalaasyada xarumaha caafimaadka maadka iyo guud ahaan xarumaha dadweynaha taas oo lagu macneeyay dambiye dagaal wasaaradda arrimaha dibadda masarna waxa ay soo saartay war ay ku sheegtay in Rafah uu furan yahay oo aan marna la xirin inkastoo ay wasaaraddu sheegtay in duqeyn ay Israa'iil ku burburisay xarumihii aasaasiga ah ee dhanka falastiiniyiinta warar kalena waxa ay sheegeen in ilaa 5 qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen gantaal lagu tuuray magaalada Sderot guud ahaan dhimashada dhanka Israa'iil waxa lagu sheegay inay ka badan tahay 1,300 qof لحظة لا بقص